ma og tahay qadar in ay tahay dalka keliya adduunka ee aan lahayn qof sabool ah gaasolinta waxyaabaha laga sameeya saliidda cayriin ay ka raqiisan tahay biyaha caadiga ah ee lacabbo ama lagu isticmaalo guryaha maalintii waxaad shaqayn kartaa saddex saacadood oo qura adiga oo sannadkii ay ku soo gelayso shan boqol oo kun oo dollarka maraykanka ah muwaadiniinta shaqadooda ma aha mana bixiyaan lacagta iskuulka iyo tan daawada intaba waxaa looga dhigay lacag la'aan ama bilaash waa dhulku fadhiyo kow iyo toban kun oo kilomitr oo isku wareega oo ay ku nool yihiin ilaa iyo laba dhibic sagaal milyan oo qof miisaaniyaddii lagu maalgeliyey ciyaarihii koobka kubadda cagta ee adduunka sannadkii labada kun iyo labayo labaatankii waxa ay dhammayd laba boqol iyo labaatan bilyan oo dollar waa lacag ka badan shan jeer inta koob ee la soo qabtay sannadihii udhexeeyey uoaaoqoaaaniyoafartii ilaa iyo labada kun iyosiddeed iyo tobankii markii ay ciyaarahaasi ay socdeen ee adduunka oo dhammi indhaha ku hayey qatar waxa ay qarash gaar ah ay ku bixisay dhismayaal casri ah iyo waddooyin qaar dhulka hoostiisa maraan kuwaasi oo la qaboojiyey maadaama dhulka uu kulul yahay lacagahaasi waxa ay gaareen soddon iyo lix bilyan oo dollarka maraykanka ah garoommadii ciyaaruhu ay ka socdeen waxaa lagu rakibay qaboojiyayaal min halka cawska ah ee lagu ciyaaro ilaa iyo tarabuunka heer kulka qatar waxa uu marmar uu gaaraa ilaa iyo content digreesintigrede taajirnimada ama qaninimadu ma aha inta gaari ee aad leedahay ee waa inta nooc amaba qaab ee ay dowladdaadu ay kuu dar yeesho qorshayaasha lagu soo jiedanayo dalxiisayaasha ee iimaanka ka qaaday imaaraadka carabta iyo sacuudiga dalka qatar isagu ma leh oo waa iska qunyar socod weliba dalku waxa uu leeyahay taariikh qani ah iyo meelo lagu kaydiyo hiddaha iyo dhaqanka sida halka loo yaqaana alzubara fort iyo barzan towares qatar waxa ay leedahay <Harriet> keydka saddexaad ee gaaska dabiiciga ah ee ugu weyn adduunka ruushka iyo iiraan oo qura ayaa ka horreeya waxay gaas ka siisaa oo ka qaata dalalka indiya jina jabaan maraykanka soud kuriya iyo xitaa dalka isutagga imaaraadka carabta marka laisku soo duubo saliidaha kale ee qatar ay dhoofiso oo lagu daray gaaska dabiiciga ah hantida ka soo gasha waxaa lagu tilmaamay kontan iyo siddeed bilyan oo dollarka maraykanka ah qatar wax dhoofinteeda ayaa isla gaaska iyo saliidda u badan kaasi oo lagu qiyaasay boqol kiiba siddeetan iyo toddobo waxa ay dibadda u dhoofiso oo dhan dhismaha madxafka qaranka waxaa loo ekaysiiyey saxare oo waa meel dusha ciid iyo habaas uga eg laakiin gudaha wax kale ka ah dhinaca rakuublayda ama geela la fulo waa dhaqan soo jireen ah oo ka tirsan isboortiga waddanka waxyaabaha mamnuuca kaa ah marka aad qatar joogtid waxaa ka mid ah in aad komenti amaba faallo aad ka dhiibato dhaqanka arrimaha siyaasadda ee dowladda iyo ganacsiga onlainka ah ee wax laysku dhaafsado qatar waxaa kale oo ay saldhigi ay u tahay dhowr hay-adood oo kuwa warbaahinta ah kuwaasi oo ka hadla arrimaha isboortiga iyo ciyaaraha kuwaasi oo ku yaalla magaalada caasimadda ah ee dooxa aljasiira waa tiviga ugu weyn ee katar ay leedahay waxaana uu ka howlgalaa amaba ugu yaraan laga daawan karaa ilaa iyo boqol iyo konton waddan iyadoo lagu qiyaasay in uu ku jiro afar boqol iyo soddon milyan oo guri caalamka oo idil bishii maarj ee sannadkan labada kun iyo afariyo labaatanka aljasiira waxaa daawatay sagaashan iyo toddoba milyan oo qof halka sky niyus oo ku xigta ay fiirsatay ilaa iyo sagaashan iyo saddex milyan oo qof waxaa ku sii xigtay b b c nius oo ay daawadeen sagaashan iyo laba milyan c n n iyo fox news ayaa ku sii xigay taasi oo ka dhigan in katar ay maanta ay leedahay warbaahinta loogu daawashada badan yahay adduunka waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan bulkaas mediya ayaad nagala socotaan fadlan haddii aad ku cusub tahay beejka bulkaas mediya haylaawin in aad layk iyo follow aadna soo tiraahdo haddiise aad tahay macmiil soo noqday sidoo kale ha naga ilaaweyn in muuqaalkan aad sheergarayso oo asxaab badan aad la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ulo wadaagaan halkaasina ay wax uga faa'iidaan wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca komentiska aad ayaad u mahadsan tihiin rabbiga ha idinla jiro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu